السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ولاشي سعدي حسن جنرال كان يداون إنسان وأجمل جنرال. إن أصحابته هذا لا يسود وهذا. ما أنت مقال كان واحد ويا مقال على إن العادي الحين. إيه أنت على استئنا إذا كنت سيو عالم ما يعيس لي رأي الصومالية. إن ما شاء الله والله لقى ما شيء كان كروتن كان قرف يس بلعيسة. إن حال هذا هاي. ما أجمل وحكا قرح بضن بملها وطبعا حد يفتانا نجن كوكو قبناي وطبعا دا وطبعا تاس بكاران كسو قلي سواي وطبعا اسم أركي سينو وطبعا تاس بكاران وقلي سواي إلا وحي كشا دا وضوي كشا وحي كلو كشا الدهب لها إلا تاس دي لو بحو اسكو اسكو بكاران تكتا وطبعا حتى أركي سا سيدا كلو دجي دا سوماليا قرح ما شاء الله dunida way yartahay baan u maleynayaa wadan hadii saas kor looga qabto kaamirada wada geed wada cagaar ma sha Allah tabaarakallah geedaha iyo guriyaha waxa badan geedaha waana sababta aan mar walba u dareemayo quruxda wadankeena uu leeyahay oo dadka qaar aynan u dareemaynin jidkan markaan ka baxno wadadaana ku aadinaya wadadan markaa toos uga baxno waa kaas laamiga warshadaha ma warshadaha yana dhihiin laamiga sodonka jidka sodonka waa ka markaysan in kaariga yar hadda taan u maray waa jidka sodonka waan soo baxayaa dhankaas iyo holwadaaga aan idin tusinayo bakaar hadda waad aragteen macnaha wadadii bakaaraha laga soo galay ilaa jidka oo sodonka waa aragteen caalam kan kale taa imaanay ma sha Allah tabaarakallah kanu waa Soomaaliya ma aha dhul kaleeto ma aha qurbo ma aha wadan kaleeto ma sha Allah tabaaraka raxmaan waxa dareemi kara in qofka muuqaalkan si raaxo leh u daawado waxaad arkaysaan jidkaas hadalkan laga soo socdo waa jidka dhinaciisa kale daawada waa ka saawada daawada toos u gasho wadadaas waa jidkan hadalkan kaariga Soomaalida uu taagan yahay meesha iskuuska ah oo kala baro marka toos loo raaco daawada toos u tagaya caalamkan kale marka ay maadidna waa kana caalamka ugu shidan meesha ugu shidan Soomaaliya maasha Allah tabaaraka Allah qurux waxaa arkaysaa dhammaan inta dhisan in lamida inuu dhismuhu ku socdo maa jeedaa maasha Allah tabaaraka raxmaan lagama sheekeyn karo wallahi ma dareemaynin ba banaanka hadii loo soo baxo oo micnaha kor la soo koro inuu Soomaalisaan qurux badan tahay maanan is-oolinaynin laakiin haddeertaan waxaan aaminitaan dhab ah leh anoo anaa faraha ku haya anaan arkay gurigaan arka sida quruxda badan loo dhisay maasha Allah tabaarakallah qulu maasha Allah waa taasaa Muqdisho ninka cayn lahaa oo dhihi lahaa Muqdisho way fool xun tahay afiri muuqaalkan ku raaxaysto arkay ilaahay idinku dhaariye dhinacan waxa waaye shirkadihii sidoo kale waxa waaye bakaaro gudaha dabaqyadan oo kaleeto soo jeedjeedo waa gudaha bakaaro taas markii dhinacaas masaajidkaasi aagiisa la tago waxa waaye dhankii shirkadaha ku yaaleen waa soconaynaa weli faanoo la fara kama qabna dunida qaybta aan idinka tusiyo maana qaybta kaleeto qaybtan waa qaybta beriga qaybti oo badda idin tusinaya insha allah nala socdo marka muuqaalkan waxaa la rabaa inay gaarsiisaan 100 kun ma aha xitaa 10 kun iyo 20 kun iyo waxa kama hadlay laana waa muuqaal u qalma in 100 sheegaysa ay 1 million la gaarsii 1 billion anaga dhanba ma dhamina la dhahay markaysan maasha Allah tabaarakallah adduunyo kale waa dhinacaan hadeerta waxaa uga baxnay hool wadaag bakaaro shirkadaha iyo aagaas oo dhan intan waxaa uga soo baxnay laamigii warshad aaday jidka sodonka waa soo soconaynaa marka weli caalamka beriga ku soconayaa meeshaana tawakalka maqlaa baabuurta tawakal loo rabo halkaana laga rabaayaa qofkii tawakalka caalam
halkan kaleeto u jeedaan waa dhankaas iyo hodan iyo maxaan dhahaa iyo adiga xitaa dhinacaan been toos markii loo socdo ama hadda kaamerada meeshaan ay ku taagan tahay markaan ka qiyaas qaato waxa waaye ilaa tarabuul iyo aaggaas oo dhan waad u jeedaan. بعدين اللي يدين كميستو أما اللي يدين عنصرية يحق ما هو اللي يدين والله أذين كلا يستلين يسين معنا وحا حق اللي يدين إنا ماشا أن انت إمادين أو كده كيسين ما شاء الله تبارك الله لكن مقالك ما شاء الله دهيا ما شاء الله الآن فضيح يسن تبقيد اللي قد تدوم كيرانا ما نقلانا keeda aysan naga talalin tabqiiqii iyo naga dumin muuqaalka maasha allah dhaha mid kale waxaan aan ka cabsanayaa meesha dabeer saaid waaye inaa codkayga maqli weysaan haddaa maqli weysaan maxay codka gadaal uga saari weysa haba idhihinina weynaanahu ma uu qalmo muuqaal cod gadaal laga saaro muuqaal inta isla marka lagu hadlo isla marka lasoo diro waa kan soo socda insha allah waxaa idin tusinayaa ama arki doontaan baddeeda quruxdeeda meeshaana idinka tusinaa badda soomaaliya hadda berigii soomaaliya waa aragteen sooma badda soomaaliya arki doontaan khaasatan muqdisho soomaaliya dhan maaha magac miskiin marka ah maasha allah tabaaraka allah nala soo socda mar waa muqdisho soomaaliya oo dhan gurigeeda waa maasha allah tabaaraka allah badda soomaaliya waa taas ma aragtaan ani waxaa u jeedaa xitaa maraakiibta meeshay ku xirantay mase beenaha sheegaya waa taas bada soomaaliya guryahan iyo dabaqyadan iyo gadaal fiiriya cerka inuu isku dirsan yahay u malaynanayaa waa badi waa idiin soo dhaweynayaa xitaa kaamirada maxaa aragtaan bada soomaaliya soo ma jeedaan maasha allah tabaarakalah berigeenana saas uu qurux badan yahay badeenana waaba haba sheegin ba waay maasha allah hadeertaana xuquuqdeena badda waa helnay alxamdulilah aada ugu faraxsanahay anaga sankaa ka carfinayna in adinka dhegaha ka carfisaan arabaya daawashadiisa anigana kama daalaa idinkana kama daalaysaan laakiin inaa meesha ka dhacaan ka cabsanayaa sida dabeesha ay ii ridrideysa la ilaaha og gowdhaha hal dhinacaan oo dhiman caalamka badana waa aragteen caalamka berigana waa aragteen caalamka dharkaana waa kaasaa ku nurnursan qoraxda waa taas caadkeena waa kaas cirka xitaa qaybtaan anaga iskala sooba
لعبتي ودن بيسو إذن بمانيت واتنا سرادة لأدمي آكل الرمان ومسنتين فيديو غلايك سارة سيشير كريه